عيدا مدى SSP بلوينتا هبرتش علو إيه سيدو كلا عيدا مدى بلوينتا قرحاتيس أو آقا في قفل يكودا هاول قلق لدوان أو أي كوبك سنيان كوحا هو انتا حياق عانتا كوليقاي صدحنين أو كميدا كوحا هو انتا أح إيه هو بيسنا إسلاماركانا كودقا لما يي مقعا هو انتا عيدا مدى SSP أيها صوبان لغي سورادا إيه سيدو كلا مقالادا لغدو بي صدحنين أو هو انتا كميدا أو أي كاقبتينا ديغانكا في قفلية دوليد كيسا أو قبل كاسنا كاترسان كوحان هو انتا أيها وحي كميدا حايان كو إس أبابولي إيه انتا بدان كشقيني أمني درادا قبل كاسنا إيهدو هالكاس أي غارين عيدا مؤادو تربادان أو كاترسان كو بوليس كإيه ملتاريغا سومالي لا مقالادا عيرقابو ee xarunta gobolka Sanaag xaalkeeda amaan waxa uu muuqdaa inuu yahay mid degan ciidamada iyo laamaha amaanka oo kaashanaya maamulka gobolka ayaana gabi ahaanba meesha ka saaray qulqulatooyinkii laga cabsii qabay inay ka dhacaan gudaha magaalada Ciirigaabo ee gobolka Sanaag dhammaanba tallaabooyinka la qaadayo waxay muujinayaan in dadka deegaanka ay isku tashanayaan bulshada gobolka Sanaagna ay ka hortageen isku day kasta oo kooxaha ugu intahay ku qalqalgelin lahaayeen amaanka magaalada Ciirigaabo ee gobolka Sanaag arintan ayaana ah mid u baahan in si dhab ah ay dhinacyadu bannaanka u soo dhigaan guud ahaan ba tilaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ciidamada militariga Soomaaliland ayaa waxa ay baritaareeyaan ciidamada deegaanka balse aaga fiqfil iyo waxa gaaray xalay ciidamo ka tirsana kuwa SSB iyo sidoo kale ciidamada Bilweynta Garxajiisa dhaqdhaqaaqyo ay aaga gaas ka sameeyeen ayaa waxa ugu dambeeyay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo maxabiis ahaan hadda ay u hayaan ciidamada SSB oo muuqda in si weyn ay u abaabulan yihiin isla markaana wata gaadiid dagaal oo magacooda iyo calankooda uu ku buufsan yahay ayaana waxay ku dhawaaqeen in raggan ay gacanta ku dhigeen iyaga oo ka soo anbabaxay halka ay isku arursanayaan kooxaha hunta raggan ayaa waxay ku sugnayeen ama ay deganaayeen meel aan sidaas uga fogeyn fiqfiliyo oo miya halkaas oo ay daneeyeen in dib ay ugu soo laabtaan maleeshiyaadkan marka ay ehelkooda u taga waxa si gacanta ku dhigay ciidamada SSB oo helay xogta raggan maleeshiyaadka hunta ka tirsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay aaga gaas ka sameeya saddexdan waxay xaqiijiyeen in kooxo kale oo hunta ay isku arursanayaan aaga fi qifliye waxay sidoo kale sheegeen in aysan jirin ciidamo tiro badan oo kaga yimid dhanka Soola waxay sheegeen inay dhowr jeer dalbadeen in ciidamo ka tirsan kooxo hunta ay ka soo tagaan gobolka Sool isla markaana ay yimaadaan aaga Sanaag balse waxay sheegeen in si cad loogu wargeliyay in aysan hunta ahayn tabar ay isugu qaybiyaan Sool iyo Sanaag oo iyaga laga doonayo in wixii lagu garab istaagi karo lagu taageero oo ay dagaalamaan taas oo ay sheegeen inay gabi ahaanba suura gali weyday iyaguna ay xaqiijiyeen inaysan geli karin dagaal iyo sidoo kale culad keligood ku ah ayna tahay in arinta lala galo waxay sidoo kale sheegeen in ninka lagu magacaabo Axmed Karaasha oo isagu waayihii la soo dhaafay abaabulay culadda magaalada Ciirigaabo ee gobolka Sanaag ugu dambeyn uu si cad ugu sheegay inuu san hayn markan tabar iyo sidoo kale tayo uu ku baritaaro waxa uu sheegay in dhanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu ka sugayay garab istaag dhanka dhaqaalaha iyo ciidanka taasna aysan hadda suuragal ahayn Saciid Dani ayuuna sheegay in uu kaga baxay ballanahayda inuu garab istaagayo hadii uu abaabulo ciidamada deegaankiisa oo rabshado iyo sidoo kale dhibaatooyin ka abuura gudaha magaalada Ciirigaabo arintan ayaa si guud marka loo fiiriyo waxay muujinaysaa in kooxaha hunta ay ku fashilmeen guud ahaanba qorshihii abaabulkii ay ka wadeen gobolka Sanaag isla markaana gobolkan waxa badbaadiyay ciidamada SSB ee Soomaaliyeeyasha Bilweynta habar jeclo iyo sidoo kale ciidamada Bilweynta Garxajis oo kaashanaya ciidanka booliska mas'uuliyiinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliland ciidanka militariga Soomaaliland laftirkoodu waxa ay ciyaareen istaraatiijiyad dagaal oo kooxaha hunta dhabar jabisay
ciidamo ka tirsan kuwa militariga ayaa loo soo diray gobolka Sanaa kuwaas oo dureedka ceeri gaabo iyo deegaanada u dhow ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo military sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliland waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyayaan aagga oog tiriska bariga Soomaaliland halkaas oo kooxaha wanta ay dareemeen argagax weyn oo kaga soo socda dhanka ciidanka militariga taasna waxay keentay inay ku dhiran waayaan in qayb ka mid ah ciidankooda ay u diraan gobolka Sanaaga si ay rabshadaha iyo sidoo kale falalka amni darro uga qayb qaataan arintan ayaana u muuqata in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka baraarugsan yihiin sida ugu habboon ee ay ku difaaci karaan deegaanka ammaankana dib ugu soo celin karaan marka laga hadlayo dhankaas iyo fiqifuliy waxa hadda ku hareereysan oo dul fadhiya ciidamada SSB ee Beelweynta Habarjeclo iyo sidoo kale ciidamada Beelweynta Garxajis oo dhamaantood u diyaarsan inay u dagaalamaan si ay u difaacaan gobolka Sanaaga kooxaha Huwanta waxaa ka fashilmay qorsho walba iyo isku day kasta oo ay bulshada isaga horkeen lahaayeen waxana tani ay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan tallaabooyin nabadgelyo ammaan iyo wada noolaanshiyo walow aan kooxaha Huwanta ahi la aamini karin maxaabiistan dhowrka waxaa weli gacanta ku haya ciidamada SSB mas-uuliyiinta gobolka ayaana dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dhankooda loogu soo wareejiyo barasaabka gobolka Sanaaga iyo mayorka magaalada Ceeri Gaabo labaduba waxay sheegeen in si dhow ay ula shaqeynayaan ciidamada deegaanka ee difaaca Ceeri Gaabo iyagoo sidoo kale xaqiijiyay in bulshada deegaankaasna muhiim ay tahay in si nabadgelyo ah ay mar walba ku wada noolaadaan meeshana laga saaro dhammaan qulqulatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya caqabadaha iyo arrimaha kala duwan ee hortaagan ayaa waxay muujinayaan in si toos ah gobolka Sanaaga uu ugu soo laabtay ammaankiisii ciidamada SSB ee Beelweynta Habarjeclo iyo ciidamada Beelweynta Garxajis waxa ay si toos ah u sheegeen in ammaanka gobolka Sanaag iyaga wax laga weydiinayo oo aysan kooxaha Huwanta haba yaraatee wax saameyn ah ku yeelan karin taas oo ah fariin toos ah oo loo dirayo Axmed Karaash iyo kooxaha kale ee saameynta ku lahaa iyadoo sidoo kale tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay si bareere uga fakari lahaayeen ammaanka iyo nabadgelyada dadkooda ciidamada deegaanku waxay sheegayaan in kooxaha Huwanta isku day kasta oo ay sameeyaan ay ka bixin doonaan jawaabta ku habboon isla markaana aysan gabi ahaanba aqbali doonin wax kasta oo deegaanka saameyn ku yeelanaya taasoo u baahan in si dhab ah looga fakaro dhuuxa wararka amraha wadan kugu talagalayna waa intaasi amaana Allah.